iyadoo dhawaan hay'adda maareynta iyo masiibooyinka ee sodmaha ay soo saartay digniino la xiriira inay jiraan dabeelo xoogan oo ku soo food leh xeebaha Soomaaliya ayaa la faray kalluumaysatada Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan khatartaasi soo aadan isla markaasna ay muujiyaan feejignaan dheeriya iyadoo la faray in inta ay khatarahani jiraan si dhow ay ula socdaan gudoomiyaha kuxigeenka dhanka amniga ee siyaasadda dalada kalluumaysiga ee Kulmis Cabdiraxmaan Cali Qaxooti oo shijraad ku qabtay maanta xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in khataraha ay soo jeedisay hay'adda sodma ay soo gaareen isla markaasna ay rajaynayaan in il dheeraad ah ku hayaan biyaha Soomaaliya inta ay jiraan arrimahan isagoo sidoo kale uga digay kalluumaysatada kale ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya waxaa badda soo gashay dabayl lagu laloon kugu sheega magaceeda Leila waxay soo martay Kenya xeebo badan oo Mombasa ugu dambeysay waxay soo gaartay Jubaland waxay hadda ku soo socotay xal warbixinta ugu dambeysay Soona Koonfur Galbeed iyo Jubaland waa dabayl oo si xawli ah u socota oo sagsaaga sida aan warbixinta ku hayno oo qalabka hay'adda qaabilsan oo noo soo gudbisay hay'adda Sawda hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa noo soo gudbisay maamulkeeda ugu sareeyo oo gudoomiyuhu hoggaamaya waa nala kulmeen way noo soo gudbiyeen tafaasiir badan ay naga siiyeen way nooga digeen anaguna maadaama laloon kaga diga waxaan rabnaa in aan xeebaha Soomaaliya oo gobolka Banaadirkow ka taa iyo nawaaxigeeda in aan uga digno oo intii maalmahan laga jooga badda oon la gelin oo laga taxadiro ilaa aan ka wadaagayna in dabaylkaasu ay dhinac ay u dhacday inta aan kala wadaagayna hay'adda qaabilsan oo qalab isticmaalayso si nafta iyo maalka loo badbaadsho waxaan ku baaqaynaa maanta laga bilaabo in badda laga joogo intii maalmo oo aan la gelin oo laga kalluumaysan insha allahu tacaala hay'addana waxaan ka codsannay in maadaama ay dadka badda ka shaqeeya dad maalinlaa ay yihiin in ay gacan naga siiyaan ay gurmadna siiyaan oo ay naga warqabaan oo dadka maatada oo badda ka shaqeeya ay ka warqabaan waana naga aqbaleen waxaan rabnaa dadka badda ka shaqeeyo badda gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ka shaqeeyo iskaashatada Dankulmis maamulkeeda guddigeeda fulinta waxay ka digayaan in aan badda la gelin maalmahan laga bilaabo xalay xataa si oo life ahaan u nimido oo aanan idaacad wadin oo aan dadka u sheegno ka jooga badda dhahnay haddana waa u sii sheegaynaa dabeeshan oo lagu magacaabo Leila ayaa la filayaa in ay ku dhufato xeebaha Soomaaliya qaarkood sida ay sheegtay hay'adda sodma waxaana markaasi laga yaabaa haddii aan la muujin feejignaan inay dabeelahani geystaan saameyn isla markaasna ay ku yeeshaan kalluumaysatada ka kalluumaysatay biyaha Soomaaliya.